gudoomiyaha komishanka doorashooyinka somaliland injineer cabdiqaadir imaan warsame iyo sidoo kale afhayeenka guud ee komishanka doorashooyinka somaliland siciid cali muuse oo warbaahinta wada jir kula hadlay halkan oo ah xarunta komishanka doorashooyinka, isla markaana halka laga rajaynayo inay ka soo baxdo natiijada kama dambaysta ee codayntii shalay dhacday, isla markaana xisbiyadu ku loolamayeen hogaaminta 5 sano ee somaliland fod ee ku soo haya. Waxaanay tilmaamay in guud ahaan ay soo dhammaatay soo xareynta sanaaduuqdii kala duwanaa ee goobaha codbixintu ka dhacday, iyagoona tilmaamay in muddo ku sugan 5 ilaa 6 cisho kadib ay ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta ee ka soo baxda komishanka doorashooyinka somaliland. Kan waxaanay ka digeen isla markaana been abuur ku tilmaameen warar qaar ka mid ah warbaahinta iyo bulshada isla dhex marayso, kuwaasoo ku aadan hordhac ka soo baxay komishanka gaar ahaana codayntii doorashadii dhacday. Waa maalin cusub oo waa maalin salaasa bisha tahay 4-iyo-10. Waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan goobihii 1,642 goobood ku soo hoydeen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen si nabadgelya oo aan wax isdhimin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayday waxba ka harin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. dhammaan 1,642 way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen. Waad ogtiinoo waxaanu leenahay 21 degmo doorasho, 21-kiiba maanta way shaqaynayaan, subaxanna way bilaabeen iyagoo wada jiray soo baxeen. Baabuurkii markii hore qaaday baana soo qaaday, haddana waxay yimaadeen degmadii xalay si nabadaana loo wada yimi. Sidaan idiin sheegayo, tiradii way bilaabantay marka laga reebo degmadan Hargeysa. Oo aad ogtiin dee degmada Hargeysa waa degmo baaxad weyn leh, marka iyada halkay nagu xigtaad ayaanu xalay ku soo wada xareynay. Waxa weeyaan warka ka soo baxaya komishanka doorashooyinka waa warka afkayga ka soo baxaya. Durbaba waxaanu maqlaynaa baraha internetyada warar maxayday soo gelaya ayaana soo gaadhgaadhaya, markaa taana waxaanu ka odhan lahayn fadlan haddaad tihiin saxaafadda iyo hadday ummadda ama shacabweynaha Soomaalilandba, waxaanu ka codsanaynaa inaan komishanka laga hordegdegin. Maanta ma qeexi karno, ma burburi karno inaynu maxayday 5 sanadood ama 3 sanadood meeshaynu ka nimi haddana dub uguma noqon karno. Lahaa ka daaya fikirka opiniumka ah ee la leeyahay gobolkii Hebelna waxaa ku badiyey Hebel ama xisbi Hebel baa ku badiyey gobolkaana xisbi Hebel. Waxaan soo saaray percentagekii intaasay kala marayaan, dee waxaas waa waxayna qalqalinaya dan inuu maaha. Ma dhigtid karayno moodhayno waxaan ana kaale waa waxaygii ciliyaanay soo gelin ciliyaanay maxayday helin. Waxa weeye goobta muraaqib baa u jooga xisbiga, dee wuu qoranayaa laakiin ma garan karo totalka gobolka iyo degmada, midna lama garan karo. U sheegnay taasi Faysalo, waana idin cadayn, dee waa idinku celinaynaa haddaa imikana weydiiseen. Waxaanu sheegnay in shalay markii ay dhammaatay codayntii, maanta waa maalintii 1-aad. Waxaanu idiin sheegnay in ay qaadan doonto 5 ilaa 6 maalmood. Waxaanu idiin iri ma 16-kay noqon doontaa, 7-iyo-10-ka, 8-iyo-10-ka, intaasoo dhammi waxay noqon karaan dee maalmo suurtagal ay tahay in natiijada lagu dhawaaqo. Laakiin wax walbi waxay ku xidhan yihiin habka ay u socoto oo tirintu ay u dhammaato. Haddii cabashooyin jiraanna cabashooyinku dib bay inoo dhigayaan, taas horena waa idinku sheegnay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fiifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.